wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Marwo Foosi Abikar Nuur ayaa walaac xoogan ka muujisay kiisaska cudurka safmarka ee COVID-19 ee dalka ku sii kordhaya, kaasoo dad badan ay u dhinteen kuwo kalena ay karantiil ugu jiraan. Wasiir Foosi oo qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ku sheegtay in sanadkii hore ee xakamaynta cudurka COVID-19 ay qayb weyn ka qaadatay xayiraaddii lagu soo rogay guud ahaan isku socodka waddanka, waxaana ay dalbatay in dalka mar kale xayiraaddii lagu soo rogo. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Marwo Foosi Abikar Nuur ayaa sheegtay in shaqada socota ay lafdhabar u yihiin bulshada, ganacsatada Soomaaliyeed iyo ururada dhaqaatiirta, waxaana ay aad ugu mahadcelisay shirkada gaar ah kuwaas oo muhiim u ah howlaha ka hortagidda iyo la tacaalidda safmarka COVID-19. Wasiir Foosi ayaa dhowr jeer ugu baaqday shacabka inay ka feejignaadaan faafitaanka cudurka islamarkaana bulshada ay qaataan talooyinka caafimaad ee loo soo gudbinayo. Soomaaliya ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay waxaa aad ugu sii kordhayay kiisaska cudurka COVID-19, waxaana Muqdisho iyo gobollada kale ugu geeriyooday dad badan, iyada oo kiisaska ilaa iyo hadda wasaaradda caafimaadku ay shaacisay ee la diiwaan geliyay ay gaarayaan 7,257 ruux. Cabdiqani Boose, SBC. Anigu waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2,500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.